waxa wali ku sugan wadanka Zambia Saciid Cabdullaahi Dani wasiirkii hore ee qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dawladdi federaalka ahayd ee Soomaaliya oo uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiwal Sheekh Axmed haddana ah murashax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya waxa xaflada kala duwan oo soo dhaweynaha loogu sameeyay miyaalooyinka Lusaka iyo Indola ee wadanka Zambia ugu horreyntii waxa xaflada gabay qiiro leh oo dhinacyo badan taabanayay ka soo jeedshay Khalid Guuleed Maxamed dalkii aan lahayn iyo meeday dawladeenii hadii uu dagaal dhacay tarisi iyo sokeey iyo ehelkii la kala diray miyeynaan dareen iyo lahayn diin Islaam oo dadka kala xadayso isku duubta shacabkan dalkeenni maxaa haray dadkiisii xagee maray madamba madawba madalil wanaag iyo doq shacab ku qaataa inaan kala diyowno ruuxba dulmiin bido dawarsiga shisheeyuhu dan miyuu inoo yahay dambasiilka liitiyo doqon yahay naga dhigay horta ma isdareentaan dunidaba ulitaha dagaaga inaad tahay degdeg waxaan u leeyahay dadka ay qusayso jawaabtiina daabaca haddaanu nahay shacabka soomaaliyeed dadka tartamaya inay u tartamayaan jeebkooda oo kaliya iyo danaxaas waa iyagu leeyihiin majority-gooda waxaan rajaynaynaa haddii Allah awood leh kugu guuleeyo xilka madaxtinimo oo aad doonaysid in aad ahaatid mid keena hadaf ka duwan kuwii hore waxaa jirtay hees ay qaadi jireen Soomaalidu waxa ka mid ahaa mirahaadii haddii mas'uul aad noqotid hawlaha arlada haddii lagugu aamino ummaddu shaqeeyo adeegaa laga dhigo afka buuxsa hays oran aqala jeexo hays oran aniga oo aad u dareemaya baahi maantayto kugu xambaarta inaysan jirinin diin la'aan kugu xambaarta inaadan qabin sida aan taariikh nololeedkaaga ku hayo ugu dambeyntii waxaa xaflada lagu soo dhaweeyay mudane murashax Saciid Cabdullaahi Dani waxaana ugu soo dhaweeyay Ixmaan Muuse Yuusuf Jaamac oo ka hadlayay magaca gudoomiyaha jaaliyadda aniga oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambia waxaa farxad iyo caawa inaan halkan ku soo dhaweeyo musharaxa xilka madaxweyne mudane Saciid Cabdullaahi Dani بسم الله الرحمن الرحيم dhamaan dadka halkii isugu yimid jaaliyada Indola oo ugu horeeyaan gabdhaha oo runtii halka ka muujiyay soo dhaweyn iyo farxad odayaasha ganacsatada dhalinyarada waan wada salaamayaa waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa madaxda jaaliyada iyo gudigii soo qaban qaabiyay xafladdan qiimaha badan guud ahaan waan i mahadcelinayaa mar labaad waxaan u maleynayaa warkaygii ay iga soo horreeyay waxaan islahaa markii aad lagu dhageystaa taageerada iyo ducada lagu siinayo laakiin waxaad ii sheegteen inaa waa horeeto iyo caleema saarteen wadbadii inaa markaan ku guuleysan iyo ma qorno hadda waa igu gaadeen marka waxaan filayaa inaan sidii madaxweyne inaan u hadlay ku habboonayd mar haddaad dhabarkayga dharbaaxdeen runtii dadka faraha badan ee halka ka hadlaya afmaalka ahaa haddaan ogahay waxaan dhihi lahaa horta aan ka hormaro maxaa yeelay waxba ima ayna hambayn intii badnadiiga yidhi gaar ahaan Abwaan Khaalid Cabdullaahi Cabdi Daahir warbaahinta S P C Indola Zambia